waxaan rabaa inaan annaan wax idinla wadaago su'aalo badan oo madaxiina ka guuxaya jawaabtooda ma hayo laakiin waxaan rabaa aragti inaan idinla wadaago sidaan aan arrimaha kan aan dhinacayna aan ka arkeenno maartay waxaan rabaa inaan fiirino bal shaqo raadinta qalin jabinta jaamacadda kadib maahan tii dugsiga sare maahan jaamacad markaa ka soo baxay kadib iyo shaqo raadinteeda dadka jaamacadaha hadda dhigta baan fiirinaynaa laakiin waxaan rabaa inaan ku bilowno mar horta jaamacadaha dalka ka jiraan waxoogaa sawir guud inaan idinka siino ayaan dhaweyta waxaan sameynay cilmi baaris baan sameynay welina gacantaan ku haynaa ay jaamacadaha dalka ka jira intee tiro la egyihiin oo laga qalin jabiyey waxaan fiirinay markaa 2018 ilaa 2022 meeqa jaamacadood ayaa jiray maartay 1997 ilaa 99 jaamacadihii dalka ka jiray waqtigaas waxay dhamaayeen 6 jaamacadood ay ahaayeen 2022 9 17 bay noqdeen 23 35 74 waxaan markii aan sameynaynay 2020 iyo 2 waxaan aragnay jaamacadaha laga qalin jabiyey waxay dhamaayeen 88 ayaa laga qalin jabiyey waxaan kaloo fiirinay culunta lagu barto jaamacadaha lagu barto ayaan fiirinay oo kala duwan waxaan aragnay culunta lagu barto waa kuwa kan iyo tirada qalin jabisay muddada 5 sano ah mid walba waxa lagu bartay maartay saxaafadan ka bilaabeynaa meeqa isleedihiin saxaafadda way baratay meeqaad ku qiyaasi lahaydeen yaa wax sheegay saxaafadda meeqa barataa isleedihiin ardadiina wax badan lama socotaan aan u malaynaa laakiin 83 qof ayaa muddo 5 sano ah baratay saxaafadda baratay qof kastoo aan aragno waa saxafi bara bulshada tiro badan baa jira haddana dadka aqoonta u leh saxaafadda waa nagu yar yihiin waa su'aal adhowta la iswarsan doono geologiyada waxaa baratay 213 318 waxay baratay culunta badda iyo kalluumaysiga 359 waxay baratay dembiyada iyo daraasaadka nabadgelyada ama amniga daaweynta iyo xanaanada xoolaha 1000 baa baratay 2000 oo qiyaastiina beerahay barteen waxbarashada 3525 baa baratay shareecada islaamka 4789 baratay daraasaadka islaamka 5503 injineeriyadana 12000 halkan waxaa isku jira ayaga iyo computerka isku jira inta badan dadku waxay ahaayeen computer barteen culunta bulshadana 15000 baa baratay dhaqaalahana waxaa baratay 19000 meesha loogu tirada badan yahay aqoonta waa 36 waxay baratay dhakhtarnimo baratay maartay culunta la xiriirta caafimaadka la xiriirta maartay waxaan fiirinaynaa bal qalin jabinta guud aan fiirinaynaa marka 5 sano dhadig 37,000 oo gabdho ah ayaa wax bartay 64,000 wiilal bay ahaayeen 5 sano marka la isku daro waxaa qalin jabisay 101,000 oo dhalinyaro ah ayaa jaamacadaha ka qalin jabiyay waa 2018 19 20 21 5 sano maartay macnaha 100,000 baa soo qalin jabisay si ay isu beddelayeen sanooyinka bal aan isla fiirina maartay waxaan arkaysaa 2018 ilaa iyo maxaan ku raahdaa gabdhaha dhiganayay jaamacadaha ka soo qalin jabiyey waxay dhamaayeen 5,000 ayay dhamaayeen 22kiina almost qiyaastii way laba jibaarmeen maartay gabdhihii tiradooda ka qalin jabinaya way laba jibaarmeen xagga wiilasha markaad fiiriso 10,000 oo kale ahaayeen ma laba jibaarmeen ayaga laakiin 15,000 baa ka qalin jabisay guud ahaan haddaad fiiriso tirada guud haddaad fiiriso isbeddelka ugu weyn oo dhacay waxa waaye 2018 markaan ahayn 15,000 qiyaastii ayaa qalin jabinaysay 22 markaan gaarnayna qiyaastii waxay gaareen 25,000 waxaa marka hadda sanadkii ka qalin jabisay jaamacadaha qiyaastii 25,000 intaa maxaa ka kororsateen maxaa idinkaga soo baxay
marka sanad walba 25 kun oo qiyaastii soo baxdo suuqa shaqada tartan xoog laha ka jira Soomaa kaligiin ma hidin dad tira badan baa soo qalin jabinaya oo ayagana shaqo doona oo raba inay shaqo helaan nolol inay ka samaystaan raba mataqaanaa shaqo helidda shaqada la raadinayo iyo shaqada jirta sidee bay isku yihiin kulligood shaqo ma wada heli karaan ya haam samaya maya kulligood shaqada ma wada heli karaan shaqada haddeertaan abuurmaysa oo jirta iyo dadka aan jaamacadaha ka soo saarno iskuma dheelitirna ma taqaanaa waxa aad uga badan dadka la soo saarayo arrintaas hadhow micno kale samayn doontaa dadkaas waxay u kala qaybsamaan marka dadka aan arnay boqolka kun oo markii shanta sano la isku duuba arto qaar waa shaqadoon waxaa lagu jeedaa qof diyaar u ah inuu shaqo helo oo raadinayo oo ku mashquulsan qaar shaqaba ma rabaan waxay rabaan aqoon inay sii kororsadaan waa sii baxaan jaamacad kale galaan ama gudaha ama dibadda qaarna way tahriibaan waddan kale waxay ka raadsadaan nolol ka raadsadaan maarta waxaa kaloo jira kuwa aan shaqaba raadin ma jiraan kuwa magaalada jooga oo shaqana aan raadinin bixin meelna aadin oo iska jooga maarta dadka shaqada raba marka dadka ay shaqada u doonanayaan maxay raadinayaan dad sidee ah bay rabaan waxay rabaan dadka maxaan ku rahdaa qofka qalinjabiyaha muxuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay marka hore macluumaad inuu helo waa idinka waaya macluumaadkiina heshaan sidee wax u jiraan sidee wax yihiin mataqaanaa shaqooyinka jira iyo inaad wax ka ogaataan waxay u baahan yihiin in la hago hagida waxaa ka mid ah in loo tilmaamo sida lagu heli kara waxay kaloo u baahan yihiin tababar in lagu tababar gaar ah la siiyo oo maxaan ku rahdaa suuqii looga hadlaayo si wax walaayeen waxay kaloo u baahan yihiin in lagu xiro meel ay shaqo ka helaan oo loo sheego leer halkaas mataqaanaa dadka la isku xiro baahida ay qabaan baahida idinka ay qabtaan waxaa lagu soo koobi karaa intaasaa lagu soo koobi karaa shaqo bixiyaha marka yuu raadinayaa marka dadkii aan aragno tirada badnaa iyo baahida idinka maxaan ku rahdaa aad qabteen iyo shaqo raadiyaha muxuu rabaa shaqo raadiyaha wuxuu rabaa qof aqoon lahu rabaa oo maadadiisa yaqaan maadada ku qalin jabay hadduu business bartay hadduu caafimaad bartay hadduu computer bartay hadduu bartay xanaanada xoolaha bartay wuxuu rabaa qof shaqadaas yaqaan uu rabaa oo aan si sahla wax ku helin maartay lasoo macmil aan ahayn mataqaanaa oo aqoonta uu sheeganayo iyo shahaadadiisa ay isleeyihiin ayuu rabaa wuxuu kaloo rabaa qof ku soo dadaalay wixii farsamo ah oo heer ardanimo lagu baran karay farsamada inta jaamacadda ku jirto ilaa heer baad gaari kartaa inteeda badan shaqada lagu bartaa marka at least intii lagaa rabay horta inaad jaamacad markaad ku jirto aad taqaano ma taqaanaa qof raba inuu hagar la'aan u shaqeeyo qofka loo shaqeynayo wuxuu jecel yahay qof firfircoon oo aan la daba taagnayn oo isha aan lagu haynin oo aan la canaananaynin laakiin qof shaqo raba oo maxaan ku rahdaa soo taaganoo raba inuu shaqo fiican qabto wuxuu kaloo rabaa qof raba inuu wax kororsado oo hawsha intuu ku jira mataqaanaa wax ka kororsanaayo oo dadaal badan oo maxaan ku rahdaa hamuun u qaba wax aqoon iyo xirfad qof shaqo jecel inuu yahay wuxuu kaloo rabaa qof dad la dhaqan leh hadduusan aqoon sida dadka loola dhaqmo dad baad dhex tegi doontaa dadkaasi inaad la dhaqmi kartid oo aad kooxdaada aad ku biiri kartid qof iska xanaaq dhow qof marka la fiiriyaba mataqaanaa tuhun iyo balaayo gale san ahayn mataqaanaa qof sharciga iyo kala dambeynta u hoggaansan inuu yahay iyo qof akhlaaq leh akhlaaqdana waa laga maarmaan mataqaanaa qof aan balaayo kale aan ku dhex jirin mataqaanaa inuu yahay fursadaha jira marka waa ama shaqo toos ah loo helo oo xirfadaha uu soo bartay qofku inuu helo shaqo toos ah laakiin xirfadiisa aan ahayn qof ku shaqeynaya maarta waa fursad jirta waay waad soo baratay waad waayaday ma guri baad fadhinaysaa
maya waxaad raadinaysaa meel aad waxna ka barato waxna aad maxaan ku rahdaa aad ku biiriso dadkii meel lagugu tababaraayo maartay oo aad wax ku kororsanayso layligaas aad ku jirtid iyo dad mutadawac ahaan qof mutadawac ahaan u shaqeynaya layliga marka la yiraahdo waxa uu tilmaantiisu waxay tahay waa muddo kooban waay oo bilooyin ah qof meel aad tagaysaa muddo yar aad la joogaysaa markaad dhamaysan oo aad baxaysaa kuwa kale soo gelaaya meel dadka ay wax ka kororsadaan ayagana maxaan ku rahdaa dadkuna ay shaqo ku bartaan ujeedada ugu weyn waa in isaga loo faa'iideeyo hawshaas waxa weeye qofkaas la rabaa in wax la baro la rabaa way arnimo shaqana qofka uu ka dhaxlo wada shaqo rasmi ah lagu gaari karana ay noqoto maartay inta badanna waa mushaar la'aan mutadawacnimada waa hay'ad loo shaqeynayo rasmi ah shaqo muddadeeda dheeraan karto gunno lagu qaadan karo tii hore shaqo gunno la'aan bay ahayd way arnimo shaqo laga kororsanayo isla hay'adda shaqo rasmi ah laga heli karo oo u horseedi karta iyo xiriir iyo barasho shaqo kale to dadka kugu baranayo qof shaqeynayo oo hawl hayo shirarka aad galaysid dadka la kulmaysid ay kugu baranayaan maartay faa'iidada ay leedahay waa midaas maartay waxaan rabaa inaan ku soo gunaanadno intaan markaad shaqo raadinayso waxaad tahay qof arday ah baad tahay waxaad suuqa la imaanaysaa wixii ardaynimadii aad ku guulaysatay arday fiican ayaa shaqaale fiican noqda aad in loo xasuusnaado maartay markaad soo baxdo ma noqonaysid shaqaale fiican shaqadaada aasaaskeeda waxaa ay u dhigmaysaa waqtiga aad ardayga tahay shaqo raadintana waxaa la rabaa inaad shaqo ka dhigato oo aadan fadhiisan oo aad raadiso meel walba u geshid haddaad shaqaale noqotana shaqadaada inaad si fiican uga adkaato shaqada mutadawacnimada dadka badiba inay u arkaan in ay shaqo kale kuu sii gudbin doonto waxay u furaysaa fursado kaleeta kuu furaysaa markaad mutadawac tahayna meel aad ka shaqeynaysidna inaad noqoto qof loo bogo oo shaqadiisa aada loola dhacsan yahay mar kastana xalaal quuta noqon maartay haddaad shaqaale noqoto iyo haddii kaletaba sidaad wax ku raadinaysa inay noqoto si nadiif ah oo aan lablaab lahayn oo haddii xoolo lagugu aamino meel dowladeed aad ka shaqeynaysa ama aad qof ganacsiya aad u shaqeynayso ama meel kale aad joogto ha isku dayin inaad waddo khaldan aad wax ku raadiso waxaa kaloo iyadana jira dadka badiba hadday tana waxaa ka dhawaajiyey professor cabdiwahaab ka dhawaajiyey in wax laysku darsado iskaashato ma kuftaa la dhihi jiray maartay haddii marka aad shaqo aad weydo oo toos oo aad ku biirto hay'adda aad u shaqeysa aad weydo waxaa laga maarmaana marka inaad wax abuurato iyadana in xoogga la isku darsado waxay hataa kordhinaysaa fursadda aad maalgelinta aad ku heli lahaydeen way kordhinaysaa mataqaan waxaan rabi lahaa marka aniga inaan xoogaa intaan dambeeto aan idinka idin siiyo aan xoogaa yar inta ka dhiman waqtiga ka dhiman inta waqtiga ka dhiman aan xoogaa aan ka dhigno xoogaa aan isdhaafsano su-aalaan rabi lahaa inaan idiin soo bandhigo su-aasha meesha ku qoran ma ujeedaan qiyaastiina maxaa is leedihiin hadda waxaan arkaynay 100,000 oo qof oo soo qalin jabisay muddo 5 sano ah meeqa shaqo heshay baa is leedihiin haye 100kiiba 100 haddaan ka soo qaadno 100kaas meeqa ka heshay 100kiiba 10 100kiiba 3 ya 100kiiba 5 ya waa tiro aad u yar soo maaha imsaa is leedihiin maadadii ay soo barteen ay ku shaqeeyaan suga marka suga dhinacaanaan ka bilaabay saan oo soconaynaa dhinacaanaan siinayaa haye ya 100kiiba meeqa 100kiiba 2 haye 100kiiba 1 haye dhexdaana imaanaya 100kiiba 5 100kiiba 5 100kiiba 2 100kiiba 3 dhinacaas aan aada 100kiiba 1 100kiiba 2 100kiiba 5 100kiiba waaya marka waxaa la leeyahay dadka shaqada helayna waa yar yihiin
maadadooda dadku ku shaqeeyaan oo aad u yar yihiin soo intaas ma aha kuwa mutatawca ku shaqeeya muddo intee leeg ay xaaladaas ku shaqeeyaan ya intaad baqasheen sanad haye 3 sano 6 sano haye ya 3 6 sano 1 sano 4 sano 5 sano 1 sano 2 sano 2 sano 3 sano ya waxaa meesha ka muuqata mutawacnimadan in lagu daaha soo maaha dadka shaqada hela oo yar dadka shaqada ay maadada ay soo barteen ku shaqeeya oo yar aad u yar muddada mutatawacnimada oo dheer ilaa 6 sano gaari karta intaan isla garanay waaya dadka mutatawiciinta mutatawacnimada ku shaqeeya ma ku faraxsan yihiin shaqada ay qabtaan iyo waayo-aragnimada ay meesha ka kororsadaan dhinacana ka bilaaba haa ama ma yale inta haa qabta gacanta kor taaga inta maya qabtana gacanta kor taaga waxaa badan inta mayada qabta intiinaan dhexe inta qabta haa waxbay ka kororsadaan ku faraxsan yihiin gacanta kor taaga waa 1 2 3 yar inta qabta kuma faraxsana gacanta kor taaga waxaa tiro badan inta maxaan ku raadaan ku faraxsanayn qoladan dhaxaan warsan lahaa inta qabta inay ku faraxsan yihiin gacanta kor taaga okay inta qabta inayna ku faraxsanayn gacanta kor taagto waxaa badan inta diida qolada geeska jirta inta ku faraxsan gacanta kor taaga inta aan ku faraxsanayna waaye halkaas waxaan aragnay dadka mutatawiciinta ku shaqeeya shaqada ay hayaan kuma faraxsana maxay tahay macnaheeda okay waa jeclahay marka saan oo kale loo doodo mataqaan guux markuu dhaco sheeko hoosaa socota mataqaan aad u fiican tahay waa isla wadaagaynaa marka ya ma waxay macnaheeda tahay dadkaas wax ma kororsadaan miya mise waxayna ku faraxsaneen inay meesha ku daaheen inta qabta inayna waxba ka kororsan gacanta kor oo taagto okay inta qabta inay muddada dheer tahay gacanta kor oo taagto marka mushkiladda ma aha inaan wax la kororsanaynin muddada dheer baad leedihiin waaya halkan waxaa soo baxay waa run wax way kororsadaan laakiin muddadaa ku dheer soo ma ahan haa dhaha haddii aad ila qabtaan waa isku raacna okay mutatawacnimadaas sidaan hadda aragnay waxbaa la kororsadaa soo ma ahan haddii wax la kororsado kuwa aan mutatawac aadin ee bannaanka iska jooga maxaa ugu wacan inay bannaanka taagnaadaan aan idin siiyo cabsi maxay ka cabsanayaan inay wax soo hortaan marka lacag la-aanta dideen haye maxaa ugu wacanaa is leedihiin ya adiga lacag la-aanta ma rabaan lacag la-aan inay ku shaqeeyaan adigaan ku siiyo ya talaxumo bannaanka la taagan yahay waa sax haye ya in laga hormaro rabaa haye good waa su-aasha xoogaa waxay u baahan tahay marka macnaha waxa weeye war intaad bannaanka taagnaan lahayd haddiiba wax la kororsanaayo inaad meesha tagtid oo mutawacnimo ku shaqaysid waxyaabaha ka hor jooga waxyaabihii baad wax ka tataabatay inkastoo aan si fiican aan u maqlin ma taqaanaa inuu qofka isaga shaqo abuurto hadduu shaqo waayey shaqo helidiina ay yar tahay inuu isaga shaqo abuurto maxaa ka hortaagan inuu ku fashilmo ka cabsanayo very good qof kale iisii wuxuu ka baqayaa inuu ku fashilmo haye gabdhihiina yaa kaloo qaba maxaa ka hortaagan inuu shaqo isaga abuurto waxaa ka hortaa waa caqabado badanaa jiro midda kooda waxaa waaye ardayga markuu soo qalin jabiyo asagaa pressure lacag ma haayo inkastaha lacag uu soo bixinaya marka looma bangiyada ama familiga inay xaggiisa oo lacag heli waayo oo lacagta uu ku abuuranayo inuu waayo mid waaye midda kale waxaa waaye qofka ardayga oo markaa soo qalin jabiyo
aqoon badan iyo u baahan research badan inuu sameeyo sidoo yani uu ogaan lahaa wuxuu hal abuuri lahaa inuu ogaado waqti ku qaadanaysaa taas caqabad waaye caqabada kale waxaa laga yaabaa inay family problem ay tahay intaas sanaa soo baranaysa saacna waxaa ugu basxiyiin inuu dhaho waxaa kugu dhacay shaqo raadi iska jawareeg waqtigii inuu ugu dhumo inta hore abuuri lahaa shaqadii kale inuu suuqa u ka raadiyo mid afraad waxay ila tahay environmentiga qofkan wuxuu abuuri lahaa environmentiga inay ku habbooneyn asagana oo rabo xamal ku koobnaado wax kasta oo xamalka dhex qorto oo banaanka kaleeto oo magaalooyinka dhesta oo u raadin hal abuuri badan so caqabadahaas midda kooda ay tahay financialka midda labaad ay tahay family problemka mid saddexda ay tahay environmentiga mid afraad ay tahay ما شاء الله سيفي عباد وقف فكرتي قداش قف بجرا بالسيه laba qodob soo koobaya meeshaas oo ah midda koowaad qofka markuu ardaynimada ku soo baxo waxaa aad u sareysa hilib yani fahamka uu ka haysto ama yani kalsoonida uu ka haysto inuu warshada ka helayo sidaas daraaddeed uusan yani iskugu yani uusan runteed ku shaqeynin midda labaad oo ah maalgelinta maalgelinta oo dhinaceeda yani aan family hadday noqoto iyo haddii markuu arday yahay aaminaada laga qabo haddii family noqoto haddii family noqoto aysan yani aad u hooseyso أي دين عن هذا أنت أبو شقة أيك أبو ارتباط قياسي لهذا شن أفر صدح لبو هل يشن هذا اللي كجماعة علينا يا أي وحنا مالنا وركان عاد بحنا كره هذا حوقات راية سيدي عقبتها هجرة حق الشقة هي اللي ضدتك عصوية تسوقنا حوق الشقة تسوقنا قيم كقادم دونت إن شاء الله وحان ربا aniga waxaan ka socdaa meel la yiraahdo dhaxal reeb waxay isku xigtaa jiilkii hore jiilka cusub waxaan rajeynayaa inaad inta dhaxal reeb la socoto bal gacanta hore taa u taagta bal aragna bal horta wiilasha way nala socdaan gabdhaha ma aqaan wax ku dhacay waxaan jeclaan lahaa inaad wax badan baad ka kororsan doontaan haddii yidhahdo website-keennana waa kaasaa haddaad nala soo xiriireysaan numberkaasaad nagula soo xiriireysaan haddii la yidhaahdo waxaan jeclaan lahaa inaan sheekeysigeen inuu intaas ka badnaan doono aan is arki doono aadaan kaga mahad celinayaa asalaamu calaykum